waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracada Show oo xilliyadan oo kale aad ka daawataan barta YouTube-ka ee Maracada Show waa 8 bisha February sanadka 2022 qodobada barnaamijka aan kugu wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ismarwaaga arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya musharaxiinta dhexdhexaadka ah oo madaxweyne farmaajo u soo jeediyay in uu iscasilo miyuu madaxweyne farmaajo iscasili doonaa yihiin lixda qodob ee ay soo jeediyeen musharaxiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo qodobadaas iyo qodobada kale ee wararka ugu waaweyn ee ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan kugu la wadaagi doonaa barnaamijka marka la ku soo dhawoow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka kulamo gooni-gooni ah oo u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa ka kala dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamada ugu dambeeya ee u dhaxeeya mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxa looga arinsanayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka maadaama mudaxleedka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku egyahay maanta oo 8 bisha February sanadka 2022 madaxda maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dawladda ayaa isku fahmi waayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay ku bilaaban lahaayeen sida xogaha iyo macluumaadka aan ku helayna habeenimadii xariiqadka internetka gaar ahaan aaladda Zoomka loo yaqaano waxaa ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubaland kuwaas oo wali la sheegay in lagu amray inay ku sii sugnaadaan magaalada Dhuuse Mareeb kulanka xalay ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lefta Gareen oo la sheegay maalintii shalay gelinkii dambe inuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay xogaha aan ka helayna shirka dhexmara wakiilada caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaya in laga hadlay arrimaha siyaasadda dalka oo hadda meel xasaasi ah maraysa si gaar ah kulankaasi waxaa diirada lagu saaray marxaladda dalka uu gali karayo wixii ka dambeeya 8 February markaas oo uu ku egyahay maanta mudaxleedka madaxweynaha jamhuuriyadda xogaha kale waxaa intaasi ku dareysa in uu socdo maalmaha soo socda in la isugu keeno madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kulan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xubnaha beesha caalamka ayaa ku cadaadinaya mas'uuliyiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay go'aan rasmi ah oo wadajir ah ka gaaraan arrimaha doorashooyinka iyada oo aanan waqti dheeri ah isan ku sii darsanin heshiisyadii hore loo gaaray ee ahaa arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in la meel mariyo heshiis hore ee u gaaray xubnaha dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada kaas oo 17kii September ka dhacay magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda Galmudug laakiin arintaasi waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dhinaca kalena xubnaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay kulan gaar ah la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaana ay kala hadleen arrimo dhowr ah kulanka ujeedkiisu wuxuu ahaa sida laga yeelayo xaaladda dalka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto sidii xal looga gaari lahaa ismarwaaga u dhexeeya mas'uuliyiinta dawladda iyo xubnaha dawladaha federaalka Soomaaliya ka tirsan warar kala duwan ayaa ka soo baxay kulankii xalay waxa wararka la helay ay sheegayaan in mudoga musharaxiinta ay u sheegeen gudoomiye Musal in xilka madaxweynenimadu ka idlaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaasi daraadeedna uu qaato doorkiisa isla markaana uu noqdo hoggaamiye ku sima ah balse dalabkaas waa lagu gacanseeray midowga musharaxiinta ayaana faahfaahin ka bixin kulanka ay la qaateen gudoomiyaha golaha shacabka taasi beddelkeedana waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka uu ka dhamaaday wixii maanta ka dambeeyana aanay madaxweyne u aqoonsaneen lixda qodob ee ay soo saareen haddii aan eegnana waxay ku yiraahdeen kow laga bilaabo 8 February 2022 golaha midowga musharaxiinta uma aqoonsana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya golaha waxa uu ka soo horjeedaa muddo kororsi caburin gacan ka hadal iyo dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka dalka saddex golaha waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo ku meel gaara oo ay xubno ay ka yihiin gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wakiilo ka socda golaha midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka afar golaha wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha mudaxleedkiisa u dhamaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaamisamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore taas oo shardiga uu ku xiran yahay uu yahay in xilka si nabada loo wareejiyo shan golaha wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka in sharciga ay u hoggaansamaan qodobka lixaad ee soo jeediyeen musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay golaha wuxuu ugu baaqayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada dalkana uu u helo xasilooni
تاسي بدل كيدان مشرحين كلا او امقضا ان اي دحدحاد اي كيهين الرماها معارض كي محافظ كا او دحيا ايا دان كودا وحي سوجي ديه ان او ازعزيل مزاحوينها جمهورية دا فدرال كا اي سوماليا افايانو هالي كدلا دا مشرحين تا مزاحوين اي دحدحاد كا ايا سدا سيري aragtida iyada ku wajahan maantayto wadanka xaaladda uu marayo sidaad ogtihiin madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xilkiisii dastuuriga ahaa ama muddo xileedkiisii sharciga ahaa wuxuu ku egyahay caaway lix saac markii la gaaro ama 12 si cidulba u taqaano hanaankii bedeli lahaana ma diyaarsana xaaladda marka xaaladda waddanka uu marayo ayaa waxaan isla garanay kudladii mas-uuliyiinta musharaxiinta kudladda inaan isugu nimiday oo aan idinla wadaagno aragtidayada ku wajahan arrintaas iyada ah marka koowaad marka waxaan rabnaa baaq inaan u dirno dadka soomaaliyeed aan la wadaagno midka qodobka koowaad waxa weeyaan kudladdu waxay ku talinaysaa ama soo jeedinaysaa baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday inaanay caqabad ku noqonin waddanka oo aysan wax sharciyad dambe ah aysan soo saarinin oo keeni kara dhibaatooyin marka maadaama waqtigoodii uu dhammaaday inaysan ama ka fogaadaan wax kasta oo sii durkin kara khilaafka hadda taagan iyo caqabada jirta qodobka labaad oo aan rabno inaanu la wadaagno bulshada soomaaliyeed waxa weeyaan oo aragtida kudladda ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka maadaama waqtigiisii ay ka hartay xilligan aan taagannahay saacado waxaan u soo jeedinaynaa inuu iscasilo oo xilka madaxweynenimada uu iska casilo xilkana lagu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka maadaama dastuuriyan uu yahay haddii maantay madaxweynaha ama dhinto amase incapacitated uu noqdo oo uu hawshiisa gudan waayo uu yahay qofka xilkaas sharciyan ay tahay inuu la wareego marka maadaama madaxweynaha xilkiisii dhacay nidaamkii bedeli lahaa ama doorashadii lagu bedeli lahaana ay qabsoomi weysay sababteedna taba ha ahaatee waqtigiisiina uusan dowladduna firaaq u yeelanin amase gaab waxa la yidhaahdo waayo haddii berita la gaaro dowladdu sharciyad ma hayso ay ku shaqayso marka waxaan is leenahay firaaqaasi uusan u dhicinin waa in guddoomiyaha baarlamaanku xilka uu la wareegaa caaway 12 ka hor madaxweynuhuna uu iscasilaa hadduu iscasili waayona automatically uu la wareegaa guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo madaxweynaha ku meel gaarka ah aanan u diyaar garowna madaxweynaha ku meel gaarka ah 3 bilood soo socota ama 9 maalmood oo soo socota in doorashadii ay ku qabsoonto si dowlad sharciya loo helo marka arrintaas waxay ka turjumaysaa inuu madaxweynuhu iscasilo oo uu guddoomiyaha baarlamaanku xilka madaxweynenimada la wareego in firaaqii amase gaabkii loo baahan dhici lahaa uu meesha ka baxo doorashadiina ay qabsoonto muddo gaaban oo 3 bilood gudahood ah ay ku qabsoonto marka waxaan soo jeedinaynaa taladaas iyada ah waayo waqti kale ma jiro oo hadda howlo kale lagu qabto ujeedooyinka ugu muhiimsanaana way suuragelinaysaa oo in waddankii nidaamkii dowliga ah uusan bannaanaan doorashadiina ay suura gasho marka waxaan qodobka saddexaadna waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta soomaaliyeed saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta maamul goboleedyada xisbiyada iyo wixii kaloo siyaasiyiin ah oo dalka jira odayaasha dhaqanka daneeyayaasha arrimaha soomaaliya oo loo yaqaano saaxiibada soomaaliya ama partneriska soomaalida loo yaqaano iyo cid kastoo soomaaliya daneysa inay taageeraan aragtidaas dastuuriga ah oo aanu soo jeedinay oo aanu u aragno inay tahay arrinta ugu habboon ee maanta looga gudbi karo khilaafka taagan iyo arrinta taagan iyo in isqabqabsi uu yimaado ka dambeeya markii xilliga dastuuriga ee madaxweynaha uu meesha ka baxo marka saddexdaas qodob ayay ahayd arrintan maaragtay rabni inaan idinla wadaagno shacabka soomaaliyeed aan la wadaagno kudlad ahaanna aanu soo gudbinay oo saaki markaanu shirkanagii aan ka doonnay ay nola noqotay arrinta ugu habboon oo ugu munaasabsan oo lagaga gudbi karo caqabadaha iyo xaaladda hadda taagan arrimaha siyaasadda soomaaliya weli waxay u muuqdaan inay aad ay u cakiran yihiin xaalkuna uma muuqanayo inuu isbedelayo sababtoo ah qof kastaa way adag tahay inay ka tanaasusho geedka ay ku dhegan tahay falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa nagintaa waxaan rajaynaynaa nabadgelyo iyo wanaag inay isku fahmaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo shacabka soomaaliyeed niyajab kale uusan ugu dhicin qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo.